السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل معانا وناكسن صاحبي هالسود وهذا وحنالك دي كسوق بندنا برامج جارة وينو كويق انو حال ديه قدام بيه دلك ايتوبيا هدي انو اقنو قد بدا وراركا انو قدور كررنا وحكمي ده عيدا مدى جبهة دفعانو هي ديقان كام حاردة ايا وحايق بين متكمي ده سوقي ده اوه وين مقال ده ديسي وحان هالكاسي كجده خسارون لحالي دين عكاليه عيدا مدى ديقان كورمية ايا وحاي شغيان ان اي قاتي كتاغيهين لدقال لنك الجبهة دا اول اي لنا عكاليه عيدا مدى الشعب كصوماليات اي كودا غان قلبيت كا قبل كسيتي ايا هو بقاتي اسلامر كان وحاي دفاع عداك هالكاسي كجدان ايجا او كهر تغيه وير الرضا اي كسو قاضيان عن فرطة لنا عكاليه دولدا او هو قاميو مصطفى عكشر ايا اندها كلاباتي ان اي شعب كاسي او قرمتو اسلامر كان اي قيب لحال لك قاتان علاد هالكاسي كتاغن dina kale waxaan soo qaadan doonaa wax geey ku dambeeyay wada hadalkii u bilowday ururka TPLF iyo Abiy Ahmed waxaan la soo sheegayaa in wada hadalladaasi shuruudo adag ay ku xireen labada dhinacba wadabadaasi warar kale oo xiiso leh oo ku saabsan guud ahaan dalka Ethiopia ayaan halkan ku soo qaadan doonaa ee saaxiibyaal soo dhawaada waxaan barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Maxamed ugu horeen soo dhawow bal waxaan ugu warantaa ugu horeyn xaaladda guud ee dalka Ethiopia in aad iyo aad baan mas'uul tahay tan iyo intii la soo sheegay inay socdaan wada hadallo u dhaxeeya xoogaga TPLF iyo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia kuwaasi oo isbuucyada ugu dambeeyay tuun weyn laga qabay inay jiraan wada hadallo hoose ayaa jabhada ururka Fano ee dawladda deegaanka Axmarada waxa ay bilowday weeraradii ay ku haysay dawladda federaalka Ethiopia ay ku qaadaysay maalmihii ugu dambeeyay waxana maanta la sheegayaa in ka badan laba suuq oo waaweyn ku yaala magaalada Dize inay weeraro ay ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Fano waxana ay gubeen suuqyada waaweyn ee magaaladaasi qasaaraha ayaana haatan waxa la sheegayaa in uu sii badanayo dhanka kalena dawladda federaalka Ethiopia waxay wadaa wada hadallo ay dardar gelinayso taasi oo ay rabto inay ku soo afjarto dagaalka muddada dheer qaatay u dhaxeeya ayaga iyo ururka TPLF wada hadalladani meesha ay ka dhacayaan lama sheegin laakiin waxaa la sheegay in wada hadalladu ay socdaan isla markaana haatan laga gaarayo guulo waaweyn isbuucyadii ugu dambeysay afhayeenka ururka TPLF oo la hadlay warbaahin si gaar ah loo leeyahay ayaa sheegay in ay ayagu ka go'an tahay Ethiopia mid isla markaana aysan rabin inay ka go'aan Ethiopia waxaa jirta buu yiri wadamo ayagu rabo in ay noola macaamilaan inaan nahay wadan gooni ama wadan madax banaan laakiin arrintaasi gabi ahaanba waan iska diiday oo anagu nooma cuntanta ayuu yidhi in aan Ethiopia anagu u harseedno burburkeeda arrintaasi ayaadna moodaa in ay soo dhaweynayso inay wada hadlaan ayaga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Ethiopia wada hadalladani waxaa laga shaki qabaa inay ka dhacayaan dalka Nigeria laakiin labada dhinacba midna ma uusan sheegin goobta wada hadalladu ay ka dhacayaan iyo cidda ururka TPLF uga matalayso wada hadalladaasi marka laga reebo in ay warbaahin si gaar loo leeyahay ay sheegtay in wada hadalladani ay galeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo sidoo kale erge ka socoto ururka TPLF laakiin warbaahintaasi ma aysan sheegin goobta rasmiga ah ay ka dhacayaan wada hadalladani waxaana aan ku soo tabin doonaa meesha ay ka dhacayaan wararkeena warkay waa tahay ururka Fano ee u dhaqaaqda xoreynta ama deegaanka Amhaarada waxaan ognahay in ururkaasi uu dhibaato badan uu ku hayo deegaankaasi isla markaana ay tabar u laadahay dawladda uu hoggaamiyo Abiy Ahmed waxaa la soo sheegaa in suuqyada mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Dizay ay gubeen isla markaana aan la gelinayn sababta ay u gubeen maxay tahay bay kula tahay sababta ay u gubayaan suuqa magaalada Dizay hore waxaan ogeyn in shacab badan oo muslimiina ay magaaladaas ku xasuuqeen isla markaana aysan dawladdu ilaahay hadda wax talaabo rasmi aysan ka qaadin horta Oktoobar ururkani marnaba ma suurtagelayso in dawladda federaalka Ethiopia ay leejiso TPLF faanana ay heshiisay noqdaan arrintaasi waxaad moodaa in dawladda federaalka Ethiopia ay ku adkaan doonto oo haddii dawladdu ay heshiis la qaato ururka TPLF faana duurka ayay gelayaan isla markaana waxay la dagaalami doonaan ciidamada dawladda meesha ay ku adkaan marka ururkani waa urur ayagu u dhaqdhaqaaqa xuquuqda deegaanka Axmarada iyo sidoo kale dhul ballaarsi weyn
oo axmaaladu maalmihii ugu dambeeyay ay ku soo caamaxday ee arintaas iyo in gobol dhan oo Tigray ay leeyihiin oo in ka badan 30 sano iyo intii Ethiopia ay jirtay ee ayagu ay ka rimineen haatan oo gacanta deegaanka axmaaradu u soo galay ee ciidamadan faanana ayna marnaba ka goonayn in gobolkaasi uu ku laabto ciidamada ama gacanta ururka TPLF arintaas ayaa mudan inay sii adkayn karto xaaladda ee deegaanka axmaaradu ka jirto gobolkan haatan ugu dagaalamay magaalada Dizzy ku taal ee Wolo ee waa gobol inta badan ay degan yihiin muslimiinta ee asal ahaan ka soo jeedo deegaanka oromada ama ugu badanba waxaan ogeyn in ururkani ay dhaqdhaqaaq halka ka wadeen oo ay gubeen ee in ka badan ee boqolaal guri ee ay dhaawaceen ee boqolaal qof sidoo kale tan ay dileen 21 qof ee ay ku dileen gudaha magaalada Gornar waxay gubeen in ka badan 10 madrasa iyo 6 masaajid marka ururkan waxaad mudda dhaqdhaqaaqiisa in markasta oo dhibaato uu dad u geysanayo in uu muslimiinta ku horeysiinayo halkaasi uu dhibaato muslimiinta u geysanayo suuqyada la gubay intooda badan dad muslimiina ayaa gacanta ayaa dhaqaale badan ku lahaa waxaad moodaa carada waxa la dhahay xaas loo qabo biyo loo tantooma marka caradii uu ay u qabaan ururka TPLF ayaad moodaa inay markasta muslimiinta ku dhaqan deegaanka ama gobolka Wolo ay dhibaateynayaan oo ay leynayaan oo ay barakicinayaan marka ururkan dowladda federaalka Ethiopia waxay amartay ciidamadeeda sida gaarka u tababaran haday noqoto militariga iyo dhammaanba kuwii dagaalada kula jira ururka TPLF waxaa lagu amray inay hubka dhigis ku sameeyaan jabhadan gumaadaysa ama xasuuqaysa dadka ku dhaqan gobolka Wolo gaar ahaan deegaanka Axmaarada marka arintaasi ayaad moodaa in xaaladda sii adkaynayso oo haatan ururkan uu bilaabayba in ay iyaguna ciidamo tababartaan oo dowladda ay dagaalo ku qaadaan oo gubaan goobihii ganacsiga ee dhaqaalaha dowladdu ka soo gelayay arintaasina waxaad moodaa in ay xaaladda sii adkaynayso iyadoo dowladdu ay wada hadallo kula jirto ciidamada ururka TPLF waa tahay dhinaca kale ciidamada deegaanka Oromia waxa ay sheegeen in ay qaati ka taagan yihiin la dagaalanka jabhadda OLA oo ognahay inay tahay jabhadda ugu muruqa weyn ee dalka Ethiopia ee jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dowladda Ethiopia in badan jabhadan waa ay ka meereysatay sida ay TPLF iyo jabhada kale oo la mid ah ula dagaalantana oo lama aysan dagaalamin waxaana moodaa in jabhadan ay naas nuujin ka haysato madaxda ugu sarreysa dalka Ethiopia maxay tahay cabashada xilligan ay ka muujinayaan ama waxa ku soo aaday bay kula tahay ku soo aadanaya kula tahay ciidamada deegaanka Oromia horta Oktoobar ciidamada u tira badan oo ka socda dowladda federaalka Ethiopia ayaa lageeyay deegaanka Oromada halkaasi oo dagaalo kala duwan ay kula jiraan ayaga iyo ciidamo ka socda deegaanka Soomaalida iyo Sidaama iyo dowlad deegaanada kala duwan dalka Ethiopia ayaa halkaas ku sugan ayagoo caawinaya ama garab siinaya ciidamada dowlad federaalka Ethiopia ku sugan deegaankaasi maalmihii ugu dambeeyay waxa soo baxay warar sheegaya in ciidamadii halkaas la geeyay ay ku adkaatay xaaladii oo ururkii uu la soo baxay awood aad u weyn oo ka awood badanba ciidamadii 18,000 ahaa ee lagu daabulayay deegaanka Oromada dowladdu maalmihii ugu dambeeyay halkaasii waxay ka geysanaysay duqeymo iyo sidoo kale to weerar joogto ah oo ay ku qaadaysay ururka ururka OLA ee xorinta deegaanka Oromada arintaasina waxaad mudda haatan inay soo adkaatay oo dowladdii ay u maara laadahay arintaasii waxa ay sababtay in dowladdu ay garwaaqsato in haddii ururka TPLF lala heshiiyo aad mooda dagaaladu inay soo yaraanayaan waxaad moodaa maalmihii ugu dambeysay tan iyo intii dagaalkii lagu jabiyey ururka TPLF awoodda ururka OLA kor ayay usoo kacday oo waxaad ogeyn inay deegaamo badan oo oromada ka tirsan ay isku ballaariyeen islamarkaana ay ka saareen ciidamadii dowladda halkaasi ku sugnaa iyadoo taa jirto haddii lala heshiiyo ururka TPLF oo dagaalkaasi lasoo afjaro ayagii iyo ka dhexeeya Tigreega waxaad moodaa inay ururadan kaletana arintoodu ay soo yaraanayso waxaan ogeyn inay jirtay ururkii onag la baxay ama OLF la baxay ee ka dagaalamaya gobolka Oromada inuu aad u baaxad badnaa oo haatan ururadan jira oo dhan uu ka awood badnaa kana qarni sareeyey markii la fiiriyo taariikhda ururada dalka Ethiopia meeshii uu ku dambeeyeyna waan ogeyn haatan waxaad moodaa yacni ciidamadan haatan oromada isku ballaarinaya halkaasi ururkan xorinta Oromia OLA la baxay waxay ka soo fircameen baaldhigi karaa ama awood siinayay hadday noqoto tababar iyo hadday noqoto dhinac kastaba ururka TPLF haddiina ururka TPLF haatan isa soo dhiibaan oo Ethiopia ay mid noqoto ururkani gabi ahaanba uu saxadda ka baxo kan kalena dowladdu way ka adkaanaysaa haddaysan jirin
إن وركن شيء إلى جيران مدح دلك إثيوبيا وصل رئيس أي ناس الجنس أو يعني أر كان ربطه إنه نقض فانه قلته أر مركي الربع عيد الربع ووكو ماذا إن مركي كلامه دولته أميرها على عزت هذا نقول إيشو أنت هس وباب كوريا لكن هذا نقطة أر إسكي إسكو معابي أو إسكي أودا قلما يو أو حرن مر هذا نيو أو ربع أو ربع إنه جس وقاضة إن هدو أنت هس أي تاي واحد مدعين أي ذرة أي سياد كان كريسو وحال شيء إن شعبك الصوماليات يكون دقن قلبت كجبل كسيتي أي باللابين إن أي هوب كقاتان إسلامر كارا أي دفاع أذك له أرتجان إذا ماذا عنفرتها أو دولا نقاقة وإن كسو قاضية شعبك الصوماليات هل كاسيد دكان وحنقول هاي إن دولدة كجرت ديان كصوماليدة أي ده كلابطي إسلامر كارا إن بدن الشيء يو أما الغد الليل يو إن أيسا محبك قابنين شعب كاسي أما ديالة هالكاسي كسعودة محال لغد بون شعب كاسي دولة سه محال لغة بهن يهي إن أي شعب كاسي هو غريب استاكتو ميسان أهين إن مسؤولية أي قادو وإيادو وحي كسو حد قد بديان كسوماليدا أي كورتاكتو إن هالسنة وقنا هيبا إن تاني أنتي دجال هذا لقصوا شيء قلبتك قبل كسيتي وكان هاد دجال كان ضم بس عصب ونادي دولدو إن ما نعرف إن مسؤول دولة دكاترسن أو إنتو والبهين سوريز تاجي دة كشعب كصوماليات أو جو الرمايا حالة الرسمية هالكاسيك جرت مركل قريبه إن دة كشعب كشيء يعني إن ماله والبا سيدي إن آري ورابا قلي تون تمان يلا وطن لوطن لعنيه إن مركل قريبه مجرت المسؤول أسرع إنتو كهر لي أرين تعسير شيء إنه وحكة قبانيان دتك اللي بعتدوا أي قادين أو جت عسيني إن هذا الشعب كصوماليات وحلو جد بون ما دام أي سنة هي سنين دولة دي إن أدارتي عيادة الربي إلى الدفاع الشعب كإنه يس إلا يحلي عن أي نكاد نأرين تعسير إن اللي بعتدنا بولي كوس عطين الشعب كو إن هنتظر أنت هوب كقطان أسكن عيان إن عفرتن دولة كمان والبكوس وخادس أمد الصوماليات بابيسي إن أسكن عيان إن إسلامر كان إن وحي كرام قاضة إن هذا هو المديون كهرين intii ay dibaato ku noolan lahayd maan walba la leen laha ayagu dhan oo sarax ku jiro hada maada ma dhilaan adiyat dawadiyal waxaan taas ku soo koobaynaa wararkii u dambeeyay aan ku eegayna xaaladii u dambeeyay dalka Ethiopia.